kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada oo haye Somali TV waxaan idin soo gudbinaynaa wareysi aan la yeelanayna Cabdi Shakuur Salaad oo kamid ah ganacsatada magaalada Columbus isla marahantaana sidoo kale kamid ah hoggaanka jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio Cabdi Shakuur waa afayeenka gudi loo xil saaray dabagalka iyo waliba dhiraanirinta kiiska la xiriira dilkii walaalkeen Imaam Sheekh Maxamed Xasan sidaan la wada socono maalmihii bilihii ugu dambeeyayba waxaa soo socday maxkamadeynta qaar ka mid ah ragii ku eedaysnaa dilka Sheekh Maxamed Allah u naxariiste haddaba waxaa jira warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya maxkamadeynta iyo waliba siideynta rag la sheegay inay ku lug lahaayeen kiiska Sheekh Maxamed arrimahaas ayaan Cabdi Shakuur ka wareysan doonaa Cabdi Shakuur ku soo dhawow ahay Somali TV waa dhawaa waa maashantiin Cabdi Shakuur adigoo bal soo koobaya wax geeb u maraya ama ay marayaan dacwadihii la xiriiray kiiska walaalkeen Allah u naxariistay Imaam Sheekh Maxamed bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasalam waa maashantiin TV oo ahay Somali TV Sona Production mar walba oo u taagan inaad maartay arrimahan iyo arrimaha bulshada dhan ee jaaliid ah ka qayb qaataan kayska Imaam Maxamed Xasan Aadam Allah yarhamu meel fiican buu marayaa hadda waxaana socda maxkamadeyntii dadkii ka dambeeyay dilkiisa laba ka mid ah ayaa xiran marka si habsami leh ayaan u socotaa hadda inta soo far aan ognahay Cabdi Shakuur waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in la sii daayay mid ka mid ah dadkii ku eedaysnaa dilkii Sheekh Maxamed wararka maxaa ka jira dilka Imaamka Maxamed Xasan Aaram nimankii ka dambeeyay waxaa jira nin ka mid ah oo maxkamad loo soo taagay sanadkan bilowgiisii la iskuna raaci waayey juudigii ama xerbeegtii in ay ku soo ogaan ay galti dhahaan dembiga mar kale la soo celiyey markii labaadna isku raaci waayeen dembiga sidaas darteed ma jiraan wax la sii daayey waxaa jiray in lawyerkiisa oo difaacayay dembiilahaas oo galtiga ah inuu dispatchka la hadlay Columbus dispatch uu ku yiri maaragtay waxaan xareynayaa motion dismissal maahan waa la sii daayay maaha misunderstanding meesha ka jira motion dismissal ayuu xareeyey motion dismissalkiina wuxuu ballantay ahayd isniintii lasoo dhaafay July 31-deedii maxkamadda waana laga diiday judgeka denied marka ninkaas wuu xiran yahay wuxuu xaq u leeyahay bond inuu ku soo baxo haddii uu ku jiro xabsiga 9 bilood qofka Ohio aan weli galti la dhihin bond ayuu bannaanka ku bixi karaa asiga oo markaas GPS system iyo wax lagu muraaqabeynayo ay ku xiran yihiin boonkiisana waa la sadgareeyey jaajka way noo sheegeen waa $100,000 ilaa ay haddana jeel ku jiraa wax uu ka baxay ma jiro boonkiinu ma iska dhiibi karin dabcan sidaan filayno hadduu iska dhiibane waxaa loo ogolyahay noo sheegeen limited ilaa iyo 3 meelood keliya inuu tegi karo inuu maxkamadda laga rabo maalin wiigiiba dhakhtar haddii uu u baahan yahay iyo lawyerkiisa keliya inuu arki karo taas conditionkaas ayuu ku jiraa ninkaas wax la sii daayana ma jiro waa wax uu lawyerkaas geliyey magaalada oo Columbus dispatch kula hadlay marka baaritaankii ilaa hadda intaan ognahay laba nin ayaa lagu soo qabtay ma labada nin ayuu ku ekaaday mise waxaa jira baaritaano kale iyo dad kale oo la tuusan yahay oo sii socda laba nin ayaa soo far loo soo xiray ninna waa ninka dilka gacantiisa ku geystay oo cadeymo cadcad lagu hayo oo ay ka mid yihiin bistooladii uu imaamka ku dilay oo gurigiisa laga soo helay ninna wuxuu ku eedaysan yahay robbery and kidnapping oo la dhaho waxaa la yidhaahdaa afduub iyo dhac ayuu maaragtay uu geystay ayuu ku eedaysan yahay hase yeeshee waxaa jira dad kale oo dembiilayaal ah kulley gacantaas laba qof ka badan baa ka dambeysay laakiin oo maxkamaddana nalagu sheegay magacyadooda laba dumara iyo nin kale ayaa jira oo ka qayb qaatay dhaca ama lacagihii maaragtay imaamka laga dhacay ayay maaragtay gacantooda inay gaartay ayaan meesha ku arkaynin laakiin weli aan la soo qaban baa jiro haddii laba jeer lagu guul daraystay maxkamaddii ama dacwadii ma jirtaa waddo kale oo loo bedeli karo maxkamadda intaan ognahay waa la kulanay madaxda sare prosecutoriska xeer ilaaliyaha madaxdooda iyo xeer ilaalinta
kuwi u qabil sana state ka een waxay noo sheegeen su'aashaas waan weydiinay in laga wareejin karo meesha aan ku noolnahay waa Franklin County Franklin County waa more liberal way een dil kama jiro state ka Ohio meelo qaar kood way ka jiraan county dil laakin een meesha aan joogno waa more liberal ah ma ogolo wax dila marka een waxa kale jiro een dad een aan marnaba galti aanba u qornaynba inay dhahan qofka ayagu u jeedo inuu galti yahay waxaana waxa een xirbeegta ayaa maama juriga ayaa ma aragtay go'aankaas gaaro sida lagu soo xulana waa baqti nasiib een waan weydiinay in een soo xulitaankooda aad looga feejignaado waxyaalaha ay adeegsan karaan way noo sheegeen een lawyerka defendiga inuu 4 qof oo ceyrin karo oo ka bixin karo meesha anagu dhinaceena 4 qof laakiin dadka la soo xulay waa 3-4 arinta arinta xirbeegtida waan u soo laabanayna een waxa la sheegay in ragan ay hore u geysteen dambiyo kala duwan een oo felony hore ay ahaayeen een dibiyadan ama kiiskan Sheekh Maxamedna uu ku cad yahay yaad isleedahay marka way hortaagan yihiin in xukun ku dhaco ragan waxa ugu badan een dadkan inuu een xukun warta way kala duwan yihiin labada qof ilaa soo faar wax xiran meeshan een nin kamid ah een way cad yihiin wixiisa oo ninka dilka geystay waaye een federal charge badan ay jira hata een DNA ay yaalo een dacwadu meesha ay wax ka jiraan oo dacwada ka dhacaysa Franklin County ayuu problemka ka jiraa inta badan juurigeena ku xiranta inay galti iyo not guilty ay dhahan kadib ayuu judge-ka wuxuu dhigi kara qofkan xukunka uu ku haboon yahay in lagu xukumo ayuu go'aan judge-ka ka gaari kara marka waxay ku xiran tahay in jury fiican la soo xulo arinta marka juriga dad badan ayaan fahansanayn waxa juriga ama xeerbeegtu ay yihiin xeerbeegtudu xaggee ka imaanayaan bal dadkaana daawanaya adigoo soo koobaya u sharax xeerbeegtadu ama juriga waxay ka imaanaan bulshada aniga adigoo kale ah marka Bashiiro waxay sameeyaan dadka loo dira waraaqo ilaa 40 qof baa la keenaya inuu qofka luqadda ku hadli karo inuusan dacwada waxba ka ogeyn uusan weligiisna maqlin imaamkaas Maxamed Xasan uusan cilaaqaad lahayn Allah u naxariisto iyo dhinaca kaleba inuusan garanaynin labadoodaba uusan garanaynin qofka inuusan arrimo diimaha xag jirka waxyaalahaas oo kale waxyaalaha la diidan yahay adduunka inuusan ka mid noqonin oosan taageersanayn waxyaalahaas oo dhan baa laga fiiriyaa su'aalaha la weydiinayo qofkaas haddii uu ku baaso 40-kaas qof ayaa lagu xushaa 12 qof oo maaragtay xeerbeeg ama juudiya marka niman dadkaas ayaa go'aanka gaaro waddankan dastuurkiisa ku qoran tahay waa galti waa inay dhahaan ayagu xukunka qofka intaas uu ku fiican yahay maahan laakiin waa inay dhahaan qofkan dembigaas wuu galay kadibna judge-ka ayaa xukunka buugiisa la kala baxayo oo xukumi kara marka tira intee leeg ayaa laga rabaa inay isku raacaan in lagu cadeeyo in shakhsigaasi uu yahay dambiil waa tirada guud 12-ka oo meesha yimid hal qof ka mid ah haddii uu not guilty waxay noqonayaan kulli dacwadii meeshay ku buraysaa oo mar dambe la isku soo laabanaya marka waa sida dhacday hadda maxkamaddu ugu horreysay Brown Miller not guilty waxa yiri laba qof 10 qofna waxay dhahayeen guilty waan laga dhaadhicin waayey tii labaadna sidoo kale qaar ka mid ah ayaa yiraahday not guilty marka waa unanimous waaye waa in kulli isku raacaan haddii marka ay dhacdo in shaqsi ka mid ah dadkaas xeerbeegtida uu been ka sheego la socoshada iyo ka warqabka arrinta la xiriirta kiiskan Allah u naxariistay ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed isagoo wax badanna ogaa arrinta haddii lagu ogaado saameyn intee leeg ayay dacwadda ku yeelanaysaa wallahi wayba dhacdayba hadda noocaas oo kale waxay dhahaan bias qof lagu soo dhexdarsaday ama wax ogaa markii su'aalaha la weydiinayna aad u feejigan oo og waxa su'aalahan la weydiinayo aqoonteeda leh oo ma garanayo dhahayo dadkaasna waxba kama ogi weligeyna ma arkin mana dhageysan TV-na kama daawan marka qof noocaas hadduu oo bias ah kusoo dhex dhuunto juuriga haddii laga arko dhaqdhaqaaqiisa iyo maaragtay sida annaga hadda nin oo kale aan ku aragnay meesha ku jiray oo watay waxay fanaanadooyin wax ku qorqoran yihiin oo kale waa in laga saaraa inagu dhaheen meesha waa laga saaraa xaq waxaan u leenahay inaan dacweyno oo meesha laga saaro waa tahay rajada la qabo in kiiskan lagu guuleysto intee ayay leegtay Cabdishakuur wallaahi dowladda siday kiiska loo handalgareeyay ku xiran tahay mar walba iyo qofka wada fadhiyadeen ugu dambeeyey iyo sida markaan fiirinay sida wax u socdaan
een boqolkiiba 99 in ay nimankaas galti noqonayaan oo maartay een lagu soo oogi doono waxa ay mutaysteen ayaan rajaynayna insha Allah taala waxa jira warar sheegaya in detectiveska ama ninkan dabagalka uu sameeyay ee kiiskan ku shaqada lahaa dhinaca u dooday dhinaca Sheikh Maxamed Allah uu naxariiste in uu sanahay nin qibrad u leh hawshan oo arintan ay tahay kiiskiisii ugu horeeyay uu gacanta ku dhigo taasna ay qaladaad badan ka dhaceen taa maxaa ka jira waxyaalo badan ka jira waa run anagu ma garaneyn laakiin waxaan loo sheegay dacwadi markay ay maal dhaxay ay marayso and private detective aan hire gareynay oo soo xareen waxa soo dhan keenay muusan wada isticmaalin markaan su'aalahaas weydiinay waay waxyaalahaas u keenay waayay waay waxi laga rabo u sameyn waayay waxaan ogaanay markaan baarnay inuu aha first case uu qaatay oo criminal case ah oo dil ah uu qaatay inuu aha inkastoo 20 sano ka shaqeynayay laakiin first case uu aha experience ahaan laakiin dawladda run ahaantii resources badan bay geliyeen wax badan inay ka qaban doonaan noo sheegeen briskuutirada madaxdooda waa la kulanay hadda waxaan u dirsanay inaan mar kale la kulanno maayarka in la kulmo bulshada Soomaali la kulmaan kulligeen aan mar kale cadeyno meeshaan ka taaganahay mowqifkan iyo in cadaalad helno waxaan nolgu soo wargeliyay xafiiska relationka maayarka brother Sofe in ballanti ay soo dhowdahay uuna helay uuna ajiibay maayarka inuu nala kulmo insha Allah ballanta xigta ee raggan ku eedaysan kiiska Sheikh Maxamed goorma ayay dhacaysaa ninka dilka gacanta ku geystay ayaa ugu soo horeeya waxay dhici doontaa October 16-keeda sanadkan 2023 insha Allah wuu dhana la dhahaa ayaa maxkamaddu soo taagi doonaa waan rajaynaynaa in uu galti yahay oo aan la isku daahi doonin ninka laba mar la celiyay oo aan galti la dhihin waa still in jail ah asigana waxaan maxkamadiisa lagu dhawaaqay 31 July in la soo taagi doono January next year insha Allah doorkii jaaliyadu maydiin muuqda ilaa ay hadda si fiican aadan uga mahadcelinayna jaaliyada ee TV ga Soomaalida oo ahay Soomaali TV boqolkiiba boqol waxba nagama hakran waynana garab taagan yihiin warbixinadan waa u gudbinaa mar walba aad ayayna especially masaajidada imaamada si dhow ayay ula socdaan arintan oo mar walbana su'aalo naga weydiiyaan aynana soo booqdaan aad aan ugu mahadcelinayna Cabdishakuur waxaa jira warar sheegaya in dad galaan gal ku lahaa arinta baaritaanka iyo dabagalka soo dhaarinta xaqii walaalkeen Sheikh Maxamed oo jaaliyadda Soomaalida ka mid ahaa iyo dadka kale ee muslimkaaba ay ka gaabsadeen kiiskan kadib markii qoyska iyo kharaabada Sheikh Maxamed ay isku koobeen arintan wararka maxaa ka jira iyaga wallahi ma la dhigi karo waa sax inta badan majority gal fiiriya boqolkiiba 99 bulshadu imaamadu arintan family-ka way ku soo wareejiyeen si public ah family-kan dad expert ku ah arrimahan ayay u xil saareen looyaro oo maaragtay big law firms ah ayaa maaragtay ka shaqeynaya ayagana waa nagu kormeeraan qof iyo laba wuu jiri karaa oo sida wax u rabay socon weysay wax muhiimna ma aha taas laakiin imaamka doorkiisa inta badan waa laga qayb qaatay wixii uu geystay inay u abaalgudaan ayay bulshada Soomaaliyeed ay wadaan Imaam Maxamed taariikhdiisii oo Columbus markuu nagu soo biiray masjidka ugu weyn ee Soomaalida aan leenahay qofkii gacantiisa ku gaday oo ahaa oo noo dhisay meesha aan meydka ku dhaqanno qofkii noo dhiso ahaa run ahaantii fikirkii ka yimid oo maanta oo asagana oo maarti uu ajirkeeda leeyahay bulshadiin inay u abaalgudaan diyaar u yihiin intooda badan insha Allah ugu dambeyntii ma jiraan wax fariina ama maaragtay tala waa la wadaagayso jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa jaaliyadda Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir inay isku duubnaadaan Imaam Maxamed wuu tagay ma soo noqonayo tusaale ahayd
وأنا أرنا لغو تجاربنا يعني دات كان جوجو إن أن ماركت الدالنو أو أن ماركت أن بتبادلنا لايف كان يو أرورتنا ما نبيشان كل ما نيسا أما دراجسكا أما جانجسكا أما دبات اللوجي سنة يو إن أن ماركت كم يدونو أو أن كم ينقونو إن دديوه كلاسيد ونولين كلا ونولانو وحن كلا أو أن ماركت أن بلشلا سوماليات أن أوجيسينا يا إن سيدي أي أقرب تاجناين إمام كدعوديسا أي صوص عتمدي أقوينات قف كدل كجستها بش أكتوبر حنجحه و أغسطس سبتمبر أكتوبر ليه طبعا كده وان سي إعلامين دونا مساجد دنا وان مارتي إن جين دونا إن والجشي دونا جمعها وحنقعد سنينا إن محكمة دا مال محاس أصوب رافينو أن تسينو دمير كنا أن كترجنو إن شاء الله تعالى سيدي نلقى برتي إن أصوب أحدان أي رجينينا إن سيدو كلا لكولن كما يركا إن أصوب أحنا أي رجينينا وان بلشد وان لو داي قدونا إن شاء الله واتهي داو ديال كاسي واحا وها عبد الشكور سلاد وكم إذا قنع ستدا مقالة دا كولومبوس إسلام راحان تان حبين فرفرعون كا هجان كا تشاليد دا صوماليات قبل كوهايو عبد الشكور سيدو كلا وافيانكا قدقي لوح الساري صدران رينتا يوليبا هلدا حق ولالكن إمام شيخ محمد حسن وقعانكا حق دارينا يكود شيء مقالدان كولومبس برنامج كانوكو بشير تاجرا يايدا لسو عدسيني تاني يكولانتي دانا دنب سيداسي ينبت قليو إنا تعالو موچنو هونو مهد علنو دادك النسو قرار قبطي إنا عاوية سان هرمرو قارنو وايفدن دهاي أدقو استعمالي والرميت فحسيب فضد يقيمة دوشوان العواغو دركرتاه ودنكي دريتان كي يقاد الشدوبة وحي قادن سادق قضير وحاند العق دريكرتاه أدقو استعمالي تلافن كاغا ويفضو الدهي سوماها ما ترتيرو أبال كاغا تسما دي ولا قال